Daawadayaal kusoo dhawaada wararka galabnimo ee jaanalka Anfac Media. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Itoobiya oo shaacisay ninkii ka dambeeyey afgembiga dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay shalay; xeer ilaaliyihii guud ee dalkaasi Itoobiya oo u dhintay dhaawac kasoo gaadhay afgembigaasi; madaxweynihii hore ee maamulka galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sheegay inuu siyaasadda dib ugu soo biiray; madaxweyne xaaf iyo maamulkiisa oo aqbalay in doorasho laga qabto galmudug. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka galabnimo ee jaanalka Anfac Media ee daawasho wanaagsan. Xeer ilaaliyihii guud ee gobolka Axmaarada Itoobiya Migrob Kabari ayaa u geeriyooday dhaawacii kasoo gaadhay weerarkii lagu tilmaamay iskuday afgembi oo sabtidii ka dhacay magaalada Bahrandheer, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda dalkaasi Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya waxay ku tilmaantay weerarkaas iskuday afgembi oo ka dhan ahaa maamulka Axmaarada. Xeer ilaaliyahan ayaa ku dhaawacmay weerarkii ay ku dhinteen madaxweynihii maamulka Axmaarada iyo la taliyihiisi oo xilligaas ku sugnaa xafiiska maamulkaasi. Sidoo kale waa kuma hogaamiyaha ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Itoobiya? Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey madaxii ammaanka gobolka Axmaarada Jeneraal Asamoah Tagsaaye inuu ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee dhicisoobay ee ka dhacay gobolkaasi. Ilaa iyo hadda lama garanayo halka uu ku dambeeyey Jeneraal Absomni Tagsaaye, oo isagu si weyn looga doondoonayo gudaha dalkaasi Itoobiya, waxaana hadda socdaa baadi goob lagu raadinayo ninkan, sida ay saxaafadda u sheegeen saraakiisha ku sugan gobolka Axmaarada iyo magaalada Addis Ababa. Jeneraal Asamoah Tagsaaye ayaa ka mid ahaa saraakiishii milatariga ahayd ee xabsiga laga sii daayay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii dowladdii hore ay cafis u fidisay. Waxaa arrintani ka dambeysay kadib markii maxaabiis arrimo siyaasadeed u xidhnaa ay dowladda Dr. Abiy sii daysay. Asamoah Tagsaaye ayaa muddo 9 sano ah xidhnaa, waxaana xilligaas lagu eedeeyey inuu qorsheynayay afgembi ka dhan ahaa dowladdii Tigray ee tan ka horreysay. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, saraakiisha ugu sarreysa maamulka Axmaarada ayaa sabtidii markii weerarka dhacayay ka arrinsanayay tallaabooyin u waday jeneraalka oo ahaa in uu qorsheynayay ciidamo maleeshiyaad ah. Jeneraal Asamoah Tagsaaye ayaa dowladaha gobolka Axmaarada kula taliyay bishan in ay hubka qaataan, sida lagu sheegay muuqaal laga soo duubay oo baraha bulshada lagu baahiyey, waxaana dadkii arkay muuqaalkaasi ka mid ahaa wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters. Calanka dalka Itoobiya ayaa hoos loo dhigay, telefishinada waxay baahinayaan fariimo tacsi ah iyo baaq nabadeed oo ay u jeedinayaan madaxda gobollada iyo dowladda federaalka ah. Hogaamiyeyaasha ciidamada waxay sidoo kale ku baaqayaan nabad, in dalka lagu soo dabaalo. Xubnaha ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya waxay joojiyeen kalfadhigii ay yeelan rabeen, kaasi oo la filayay in uu khudbad ka jeediyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Itoobiya maanta waxaa ka socda baroordiin qaran. Booliska waxay sheegeen in askarigii dilay Jeneraal Seera Mukanan uu isdilay markii uu toogtay jeneraalka. Shir jaraa'id oo ay boolisku ku qabteen magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, madaxa ciidamada booliska waxa uu sheegay in dilkii loo geystay taliyihii guud ee ciidamada Itoobiya iyo madaxweynihii maamulka Axmaarada Amojo Mukanan uu soo maleegay Jeneraal Asamoah Tagsaaye oo ah madaxii ciidamada gobolka oo ay hadda ku raad joogaan ciidamadu. Waxa uu iskudaygan afgembi uu ka dhacay magaalada Bahrandheer oo ku taalla waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Booliska waxa ay sidoo kale sheegeen in dilka saraakiishaas looga gol lahaa in la afgembiyo hoggaanka maamulka Axmaarada, isla markaasna kuwa dilka geystay ay xireen saraakiishii ammaanka ka hor inta aysan dilin madaxweynihii maamulka Axmaarada iyo la taliyahiisi. Dhanka kale, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in Mikbaru Kabare, oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Axmaarada oo u dhintay dhaawac kasoo gaadhay dhibaatadii ka dhacday magaalada Bahrandheer. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kacsaneyd ilaa iyo shalay, sidaa ay sheegayaan wararku laga soo afjarin dhibaatadii meesha ka dhacday, waxaana la rajaynayaa, sida ay dowladda Itoobiya sheegtay, in wax walba la kala caddayn doono maalmaha fudud ee nagu soo haya.
dhanka kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale xaaf ayaa ogolaaday in doorashadii dowladda soomaaliya ay doonayso in la qabto isaga oo dowladda ku raacay in 4 Julaay la qabto doorasho maamulkaas loogu dooranhayo madaxweyne. Madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geelle xaaf ayaa taa beddelkeeda wuxuu diiday oo uu meesha ka saaray heshiiskii galmudug iyo ay wada galeen maamulka ahlusunna waljamaaca. Madaxweynaha wuxuu sheegay in uu ka baxay ballantii iyo heshiis ay yeesheen galmudug iyo ahlu sunna waljamaaca isaga oo u nusbeynaya in ahlu sunna ay ka baxday ballamihii dhankeeda ahaa. Wuxuu ku eedeeyey in ay sir khiyaano la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa darteed wuxuu sheegay in ahlu sunna iyo galmudug uusan maanta laga bilaabo waxba iskaga daadsanayn. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu sheegay oo codsaday in doorashada maamulka lagu qabto magaalada Cadaado ee xaruntii hore ee maamulka galmudug, inkasta oo caasimada galmudug hadda ay tahay dhuusamareebe, balse madaxweynaha ayaa sheegay in Cadaado lagu noqonayo ayna noqon doonto caasimada galmudug. Madaxweyne Geelle Xaaf ayaa maalinkii shalay ahaa wuxuu iskaga baxay magaalada dhuusamareebe kadib markii ay u yimaadeen ciidamo hubaysan oo tiro badan, kuwaasi oo ka kaxeeyay dhuusamareebe una kaxeeyay dhinacaas Cadaado iyo Gaalkacyo. Waxay wararku sheegayaan in madaxweynuhu uu sheegay in uusan kusoo laabanaynin dhuusamareebe isaga oo sheegay in ahlu sunna iyo galmudug ayna isku sii jiri karin. Dhanka kale madaxweynihii hore ee maamulka galmudug mudane cabdikariin xuseen guuleed ayaa shaaciyey in haatan uu dib ugu soo laabanhayo arrimaha siyaasadda dalka kana qayb qaadan doono horumarada ka socda dalka Soomaaliya. Cabdikariin xuseen guuleed ayaa sidoo kale ka warbixiyey arrimo la xiriira caafimaadkiisa, taasi oo sababtay in sanadkii 2017 uu ka fadhiistay siyaasadda. Waxa uu tilmaamay in haatan ay xaaladdiisu wanaagsan tahay isla markaasna ay meesha ka baxday xaaladdii caafimaad ee haysatay. Guleed ayaa carabka ku dhuftay in uu dib ugu soo laabanhayo fagaaraha siyaasadda kana qayb qaadan doono wax u qabashada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya in aysan isku soo koobin talada dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka doorashooyinka iyo qaybsiga kheyraadka dalka. Ugu dambeyn waxa uu ka dalbaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo horumarka dalka. Warka ka soo baxay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku soo aadaya xilli haatan maamulka uu madaxweynaha ka ahaa ee galmudug uu ka taagan yahay khilaaf xoogan, kaasi oo soo kala dhex galaya maamulada galmudug iyo ahlu sunna iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed qoraalkiisina wuxuu u dhignaa sida tan: sida la wada ogsoon yahay, waxaan siyaasadda si ku meel gaar ah uga nastay horraantii sanadkii 2017 arrimo xagga caafimaadka la xiriira. Haddaba waa Rabbi mahadiye kol haddii xaaladaasi ay meesha ka baxday iyo wada tashi dheer oo aan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, asxaabta siyaasadeed iyo taageerayaashayda muddadii 6 bilood ahayd ee sanadkan, waxaan go'aansaday in aan muddada soo socota siyaasadda dib ugu soo laabto kana qayb qaato wax u qabadka dalka Soomaaliyeed. Haddaba iyada oo arrimahaas kor ku xusan laga duulayo, waxaan qabanqaabadiisa bilownay unkida iyo yegleelida xisbi weyn oo siyaasadeed oo ka turjumaya aragtida iyo fikirka siyaasadeed ee aynu kaga qaybgalayno dib u dhiska dalka iyo horumarka ee mustaqbalka dhow iyo kan fog. Intaba annaga oo isbahaysi iyo bahwadaag la samayn doonaa xisbiyada iyo kooxaha siyaasadeed ee aynu isku aragtida noqon karno, waxaanu bogaadinaynaa xoogagga isbeddel doonka ah ee u taagan toosinta hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo sarreynta sharciga. Dhanka kale, waxaan dowladda ugu baaqaynaa in aysan talada dalka keliya isu gooni yeelin, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha dhammaystirka dastuurka doorashooyinka iyo qaybsiga kheyraadka dalka, dhowrtana sarreynta sharciga ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla, iyada oo ixtiraamaysa madax bannaanida hay-adaha dastuuriga ah ee dalka iyo awoodahooda kala duwan. Ugu dambeyn, waxaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda iyo horumarintiisa.
wararka haatan soo baxaya ayaa sheegaya in uu soo shaac baxay khilaaf cusub oo ka dhashay halka lagu qabanayo doorashada guud ee maamulka galmudug. War qoraalo oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in doorashada galmudug lagu qabanayo magaalada dhuustamo reeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay shaacisay in doorashadu ay dhacayso 4 bisha Julaay ee soo socota. Dhinaca kale, madaxweynaha galmudug oo ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo u muuqday inuu soo afjarmayo xiisadda maamulkaasi ayaa ka hor yimid go'aankan. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xaaf ayaa lagu sheegay in doorashada uu aqbalay balse ay ka dhacayso magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa abuuri karta khilaaf kale oo hor leh maadaama dowladda dhexe Xaaf iyo Ahlu Sunna ay haatan ku kala aragti duwan yihiin halka lagu qabanayo doorashadaasi. Inkasta oo ay fududaatay arrintii ahayd diidmada madaxweyne Xaaf uu ku diidanaa in doorashada la qabto balse waxaad moodaa hadda in uu ogolaaday madaxweyne Xaaf in doorasho la qabto balse hadda waxay isku khilaafsan yihiin goobta lagu qabanayo, halka madaxweyne Xaaf oo codsanaya in lagu qabto magaalada Cadaado balse dowladda Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna ay doonayaan in lagu qabto magaalada dhuusamo reebe. Dhanka kale, xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay xaaladda galmudug. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war saxaafadeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee maamulka galmudug. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ka walaacsan yahay saameynta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee baryahan dambe ka aloosan deegaanada maamulka galmudug. Dadka ku nool dowlad goboleedka galmudug waxay muddo ku naaloonayeen nabadgelyo iyo xasilooni, taas oo u baahan in la xoojiyo lana mideeyo awoodda dadka deegaanka si loo adkeeyo dowladnimada. Xisbigu wuxuu bogaadinayaa dulqaadka iyo xilkasnimada dadka reer galmudug wuxuuna ku kalsoon yahay in ay ku guuleysan karaan xal u helidda xiisadda hadda ka taagan galmudug. Xisbigu wuxuu ka digayaa faragelinta sharci darrada ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku hayso maamul goboleedyada guud ahaan, taasi oo ay caado ka dhigatay, wuxuuna xisbigu ugu baaqayaa xukuumadda federaalka in ay joojiso karawaantoodu arrintaasi. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ku baaqayaa in siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimo oo diinka, waxgaradka iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer galmudug ay ilaaliyaan midnimada iyo xasiloonida si looga fogaado wax walba oo dhalin kara in uu daato dhiig sokeeye. In xukuumadda federaalku ay ka fogaato faragelin kasta oo horseedi karta kala qaybin iyo iska hor imaad bulshada dhexdeeda ah, iyo in ay ka dheeraato wax walba oo keeni kara khalkhalgelinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada galmudug. In dhammaan dhinacyada ay khusayso xiisadda hadda ka taagan galmudug ay dhowraan shuruucda iyo heshiisyada lagu dhisay dowlad goboleedka galmudug. Ugu dambeynta, xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu soo dhaweynayaa dadaal kasta oo looga gol leeyahay isku soo dhaweynta iyo xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka galmudug. Dhanka kale, Itoobiya ayaa u baroordiiqaysa saraakiil looga dilay isku daygii afgembiya. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday maalin baroordiiq ah si loo xuso madaxdii lagu dilay iskudaygii afgembi ee ka dhacay gobolka Axmaarada ee dalkaas habeenkii Sabtida. Madaxii ciidamada dalka Itoobiya Jeneraal Seerol Mukanan ayaa waxaa dilay ilaaladiisa gaarka ahaa xilli la doonayay in la afgembiyo hoggaanka maamulka Axmaarada. Waxa uu doonayay in uu ka hortago afgembigaasi. Waxaa dhacdadaas lagu dilay madaxweynihii maamulka Axmaarada Ambejo Mukanan iyo 3 sarkaal oo kale. Qaramada Midoobay waxa ay ugu baaqday shacabka Itoobiya in ay nabadda ku dadaalaan isla markaasna ay ka hortagaan qalalaase kasta oo dhici kara. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa sheegay in taliyaha ciidamada ay soo weerareen qolo uu ku tilmaamay caloosha u shaqaystayaal.
dowladda Itoobiya ayaa maalinkii shalay ahaa ku badbaaday cidda caaradeeda iyada oo dalkaasi afgembi ballaaran uu ka dhici gaaray, madax sarena lagu laayay. Ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan in gobollo ka mid ah dhulka Axmaarada ay haystaan dadkii mucaaradka ahaa ee wax afgembinayay, inkasta oo xaqiiqada rasmiga ah aan lahaynin. Waxaa go'an guud ahaanba isgaarsiinta dalkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay aad uga xun tahay wixii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Waxay cambaareysay dowladda Soomaaliya isku daygii afgembi ee dalkaasi lagu dayay. Waxay sheegtay arrintaasi in ay tahay mid aad u falxun, ayna aad uga xun yihiin. Waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya in ay la qaybsan hayso murugada geerida ku timid saraakiisha sarsare ee dalkaasi Itoobiya looga laayay afgembigii dhicisoobay.